maayarka magaalada gabiil ee mudane maxamed amiin cumar cabdi oo maanta wareysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga aerial waqti uu kormeerayay jidlaamiya oo afarhaada waxaan wareysigaasi kaga jawaabay musuq maasuq ay xildhibaanada golaha deegaanka gabiil ay muddooyinkii u dambeeyay ku eedeynayeen xildhibaanada qaarkood muddooyinkii u dambeeyay waxay fara badan baa jirtay bulshadu ay hadal haysay oo xildhibaanada qaarkood soo dhex dhigaan waxaa la yidhi guddoomiyaha golaha deegaanka gabiil maxamed amiin cumar cabdi wuxuu sameeyey musuq maasuq ay xildhibaanada ku eedeynayeen arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa guddoomiye arrintaa waxaan kaga jawaabayaa musuq maasuqa horta dee haayad baa waxisaa xildhibaanku waxa weeye ma odhan karo xildhibaanka ilaa musuq maasuqu hibirsameeyey dee isagay ku raranta ilan qofku bilaadankii waxa uu sheegaya waa inuu caddayn u hayo antidowr baa qaranka u xil saaran antidowr kunbaa qofkaasi musuq maasuq u sameeyey odhan kara ciddaa sheegaysa in caddeeyaan unbaa muhiiba laakiin annaga qorshaha marna noogu jirto meesha waxa weeye dhalinyar baanu nahay golaha deegaankaanu soo galnay ujeeddadaanu u soo galnay waxaa ahayd inaanu la dagaalanno musuq maasuqa inaanu la dagaalanno qaraabakiilka inaanu ka shaqayno maamul wanaag qodobada ugu muhiimsaneen meeshaba u nimid saas ahay qodobadiina midhaheedii waa lahaya nin kasta oo ree gabiley haddaanu isnasakhayn markhaatibu ka yahay muddadaanu joognay ama aan xilka haynee weliba garwadeenka anigu ka ahaa mashaariicaha gebila ka hiirgalay taariikhda gebila kama hiirgelin haddii musuq maasuq jirayo mashaariicahaas may hiirgaleen marka runtii waxa weeye waa been iyo kajabuteen musuq maasuq xaaraan buu naga yahay waana waxaanu ilaahay kala ballannay oo waxaanu cid iskaga dhaadhiceenno maaha guddoomiye waxaa jirta garan waa waddooyin oo xidhay oo magaalada hareeraheega iyo qaar bartamaha ku yaala qaar maamulkan iminka iyo maamulkii iniga horreeyba waddooyin kale oo deyrir badan ay ka bixiyeen oo aada u xidhmay baa jira cabasho badan baa dhinaca dhulka jirta arrintaa idiga maxaa idiga qorshaysan horta garanwaag waa dhibaato aada u weyn oo magaaladeena haysata iyo gobollo badan oo magaalooyin waaweyn oo ka mida somalilan waa ka warqabtaano waddooyin badan oo xidhay isu socodka magaalada iyo bilicda magaalada iyo dhiirigelin iyo xashiishkiiba waa dhibaato weyn marka waxa hadda noo qorshaysan waa wax ka hawl ka awood badan dowladda hoose ka waxaynu doonaa garwaag oo kale qorshe ma rabo inaan ka sii hordhaco laakiin waxaan doonanaa sidii iskuulka aynu isugu tagno mashruuciiska waxu qabsada in magaaladaanu ku dhawaaqno maalin u gaara garwaag waddadani ma miisaaniyadda 2019-ka mise waa 2018-ka miisaaniyaddii hore ayay ku jirtay aad baad u mahadsantaa bukhtaar sanadka weli muu dhammaan 2018-ka marka ilaa uu dhammaado dee mashaariicaha 2019-ka lama bilaabi karo waxay ka mid tahay mashaariicihii golaha deegaanku qorsheeyey 2018-ka waxa weeye waxaana noogu baaqnay inaan kuwaatarka u dambeeyaan hirgelino sidii baanay u socotay guddoomiye waxaa jirtay waddooyin ay sameeyeen maamulkii kaa horreeyo outjoy oo dhinacana oo daadku gooyey kuwa iyaga mina qorshe aynugu jireen dayac tirtaan waddooyinku sidoodaba mar walba inta cusubna la sameeyo wixii horena la dayac tiraa waa shaqada ay leedahay dowladda hoose marka way noogu jiraan iminka tan gacanta marka laga qaado wadinka ka warqabo oo waddadaa weyne dhex marta magaalada waxa weeye hargeysa ilaa kalabayn dowladda hoose mar walba buuxisa iyadoo gaadiidka marayaana ay ka culus yihiin waa ka warqabtaysa iminka 2 bilood ka hor inaynu buuxinay haddana waa idinka arkayo meelo badan baa hogagi gudaamurkii ka kacay iminka shaqadan intay socotaa la buuxbuuxin doonaa insha allah waddooyinka magaalada dhex maraana waa sidaa yakadaali iyaguna qorshaha way noogu jiraan hadday tahay dareynejiyo iyo hadday tahay in la dayac tiraba marka waa shaqada dowladda hoose wixii sanadkaanu qaban karnana waa qabanana insha allah wixii sanadka 2018-ka aynu qaban karnana waynu qabanana weliba waxaa xusid mudan bukhtaaro waddooyinka aynu dhisanno waxa weeye iyadoo aad arkasaan culayskooda waa waddooyin ku eeguun dowladda hoose waxaa laga dhisaa waxaa laga dayactiraa waxa weeye
dakhliga dawladda hoose ay dadka ka qaato. Taanu ujeeddada ugu weynaynu lahaydna waxay ahayd inaynu dadkeenna dareensiino inaynu inagu wax qabsan karno iyadoon cidina caawin. Marka alxamdulilah si wacan ba u socotaa. 2019 sidan oo kale ayaynu kolley weyn oo kala qorshaysay inoo idinkii ka warqabay. 2018 hal mar baynu 6 mashruuc israacay. Dhinaca kalena xoogayii hore ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo xoogayii hore ee Komishanka Doorashooyinka Gobolka Gabiley ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliland safarka uu ku marayo gobollada bariga Soomaaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku hambalyeynaya safarka qiimaha leh ee ugu baxay bulshada bariga ee reer Soomaaliland oo ah safarkii ugu horreeyay oo waddadan qiimaha iyo qaayahaba leh inoo sameeyey isagoo ku sultan horumarka iyo waxqabadka gobolka Gabiley. Inkastoo aan waddadan aad u rajaynayay inay inta ka dheeraato ay gaaban tahay, aan doonayay inay dhammaystirnaato ilaa halkii loogu talagalay oo aan xagga hore aan ka arkayo guryo badan oo kusoo durkay, waxaan haddana ku mahadnaqayaa waxqabadkooga iyo horumarka ay ka sameeyeen magaalada Gabiley. Mukhtar Nuux Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Aerial, Gobolka Gabiley.